We do not have development partners yet to come and do this kind of project in the liberated areas. And this is just one of the projects that we do to let the population know that we are not only here for fighting, but also to help them to open the humanitarian space and also empower them so that they can live a better life than they have experienced in the last three or so decades. waxay u faa'iideysan karaan markii hor macna safarkii dugooshinkii ama ilmaha iyo olkabaha soo jirinay soo baxaan oo ahladii soo booqadaan haddana tan kale macna aanibaaba ka shaqeeyo ay waddankan aan iska leh raashin ka qaaday oo ilmooyin siisaday intaas faa'iideysan.